dhacaan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiir jaran oo ku sigtay inuu xabsiga ka soo baxo iyo qorshahalis oo dhacay, cabdinaasir seeraar oo hub culus iyo ciidan badan helay, muxuu yahay qorshaha duulaanka cusub ee cabdinaasir, sidee UK, Faransa, USA iyo Norway ugu la kala safteen Soomaaliya iyo Kenya, wadahadallo lagu dhexdhexaadinaya dan iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo fashilmay, cabdiraxmaan cabdishakuurna waxa uu sir uu ka bixiyey shirqoolka lusuna loo dhigay, waxaa kaloo daawan doontaan habeenay dhalatay hogaamiyihii la dilay ee baqdaadi oo gacanta lagu soo dhigay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan u diyaargarowa saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, fadlan haddii aad inagu xusubtahay subscribe saar ku dhufo gambayeelka si aad u noqoto daawadaha kuwaad markaynu wararkeena baahinno. Aynu ku bilaabnay, wasiirka amniga Jubbaland ayaa ku sigtay inuu xabsiga ka soo baxo qorshe halis ayaa dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay diiday in la sii daayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo muddo 2 bilood ah u xiran dowladda Soomaaliya. Wasiirka ayaa loo haystaa fal dambiyeed mar dowladda ay ka masaxday, haddana sabab ka dhigtay arrimo siyaasadeed awgeed in xabsiga la dhigo. Ehelada wasiirku waxay sheegeen in qaybihii ugu dambeeyay ee warwaanta ee socotay lagu sii deyn lahaa wasiirku uu fashil ku yimid. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa diiday oo is horistaag ku sameysay codsiga waxgaradka madaxweyne farmaajo kasoo jeeda ay u soo direen oo ah sii deynta Cabdirashiid Janan. Hogaamiyaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhowr shuruud la hordhigay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, balse uu ka dhaga adeegay, sidaas awgeedna uu xabsiga ku jiri doono. Ilaa wareedyo kale waxay sheegayaan in macquul ay tahay in mar kale maxkamad la soo taago, kadib ayaa sidaas xukun ganax lacageed ah lagu rido, qaabkaasna lagu sii daayo. Madaxweyne farmaajo ayaa si hoose odayaasha BBC ugu sheegay haddii uu sii deynayo bilaa maxkamadda ay ceeb weyn ka dhalan karto, ayna si farsamaysan u sii deyn doonaan. Isbuuc kadib xilliga la xiray wasiir Janan, waxay dowlad goboleedka Jubbaland xarigiisa ku sheegtay afduub la shirqoola ina dowladda federaalka ku xadgudubtay arrimaha bini'aadamnimada iyo isku xadgudubka xaqa uu muwaadinku leeyahay dalka oo dhan. Dowladda Soomaaliya maxkamad ayay soo taagtay Cabdirashiid Janan maxkamadda gobolka Banaadir ayuu ka soo muuqday, taas ayay dad badani calaamad su'aal ka keeneen waxyaabaha dembiye uu ka geystay luuq loogu maxkamadeynayo maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale maxkamaddu maalinkaas undhageysaya sameysay ilaa iyo haatanna mar kale sooma uusan muuqan Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo taliye booliis oo xilligaas lala xiray, lama oga halka ay ku dambeeyaan. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Cabdirashiid Janan uusan ku xirneyn xabsiga dhexe oo sida caadiga maxaabiista xukun suganayaasha ah lagu xiro, balse Cabdirashiid Janan wuxuu ku xiran yahay xarunta nabadsugidda Soomaaliya qayb ka mid ah, gaar ahaan guriga Hawar Khadiijo oo ah hooyga ugu weyn ee nabadsugidda Soomaaliya. Halka ay ku dambeyn doontaan ayaan la ogeyn. Xariga wasiir Janan Jubbaland waa ay ka quusatay ogaydii u dambeysay kama hadasho, balse markii la xiray si isdaba joog ayay kaga hadleen. Baaqidooda dhag jalaq waa loo siin kari waayey meesha caalamka, ayay sidoo kale baaq u direen, balse hay'ado waaweyn oo xuquuqda aadanaha u dooda oo ay ku faraxsanaayeen xariga Janan oo ay ku tilmaameen in dembiye dagaal galay sidoo kalena dad badan laayay. Haddaba Cabdinaasir Seeraar Maxna waxa uu markan helay hub iyo ciidan fara badan, duulaan cusub oo qorshihiisu yahay Kismaayona waa uu socdaa. Sida inoo sheegeen warar lagu kalsoon yahay oo ka imaanaya Kismaayo, waxaa abaabul dagaal maalmihii dambe uu ka jiray, hadda soo gabagabo marayaa. Duulaankaas waxaa hogaan u ah Cabdinaasir Seeraar Max oo taageerayaashiisa madaxweynaha Jubbaland u doorteen 23 Agoosto sanadan. Safar ayuu ugu kala bixi doonaa Dhoobley, Baardheere, Garbahaare, Luuq iyo Doolow, iyadoo kadib uu Baardheere kaga dhawaaqayo duulaanka dagaalka. Ciidamo badan ayuu helay iyo hub uu ku qabto deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan jubbooyinka oo ay ugu muhiimsan tahay magaalada ganacsigaana caasimada Jubbaland ee Bu'aale oo muddo 10 sano Al-Shabaab ay joogaan. Sheekh Taahir Axmed Cabdullaahi oo garbihi raas Kambooni soo dhaweyntiisa ay wada hayeen Axmed Madoobe iyo Seeraar ayaa qayb ka duulaankan lagu qabanayo Bu'aale. Dhinaca dhaqaalaha iyo saadka ciidamada waxaa dowladda federaalka ay ka caawinaysaa Seeraar iyo jabhadeynta cusub ee Shabaab lagu saaray Jubbaland meelaha ay kaga sugan yihiin. Waxaa arrintaas sheeda kala socda Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madoobe, taasoo aan loogeyn sababta Seeraar iyo wafdiga socdaalka ay diiwaangelin doonaan aysan ugu darin meelaha ay tagayaan Afmadow oo ah ubucda halganka Jubbaland laga soo bilaabay. Afmadow waxaa ku badan reerka Axmed Madoobe iyo taageerayaashiisa, sidaas awgeed kuma jirto qorshaha socdaalkooda sida la sheegay ay ku marayaan Jubbaland inta xorta ah. Cabdirashiid Xidig ayaasna ilaa iyo haatan wax saansaan aanan ka wadin Kismaayo, waxaana wararku qaar ay tilmaamayaan inuu Muqdisho kusoo laaban doono tiyo haddii uu Kismaayo kasoo baxa ay kaga dhammaanayso Cabdirashiid Xidig maalin dambena garoonka Sayid Maxamed Cabdulla Xasan uusan ka degi doonin, balse Sheekh Daayir Axmed Sheekh Cabdullaahi iyo sidoo kale Cabdinaasir Seeraar Max waa xubno sarsare oo ka tirsanaa ururkii raas Kambooni ee Axmed Madoobe isu qayb ka ahaa. Waxaa xubnahan la tilmaamayaa in ciidamo badan ay wataan Kismaayana awood ay ku leeyihiin marka loo eego Cabdirashiid Xidig. Lama oga halkay ku dambeyn doonto saansaantan ay bilaabayaan Seeraar iyo sidoo kale Sheekh Daahir oo Kismaayo hadda ay ka wadaan.
markana loolanka siyaasadeed ee badda Soomaaliya iyo Kenya waxaa la kala safan wadamo badan sida UK, Faransa, USA, Norway. Loolanka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan dhul badeedka Soomaaliya ee Kenya sheeganayso ayaa waxaa qayb ka noqday quwadda caalami ah oo midba dantiisa gaarka u wato, sida Maraykanka, UK, Faransa, Italy, Norway, sida ay qortay warbaahinta lagu daabaco qoraalada cilmiga ku dhisan ee Conversation ee dalka Australia. Dalalkan ayaa la kala saftay Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda UK ayaa taageero muujisay Soomaaliya laba sababood dartood. Midda koowaad, xiriirka UK iyo Kenya ma wanaagsanayn tan iyo markii la doortay Uhuru Kenyatta oo markii xukunku uu qabtay loo haystay eedeymo la xiriira dambiyo dagaal oo ka dhashay kaalinta la tuunsan yahay ee uu ka lahaa rabshadihii dhacay kadib doorashadii 2007-dii. Intii uu xukunka hayay Uhuru, Kenya waxay ku sii durqaysay UK una dhowaanaysay Maraykanka iyo Shiinaha. Sidaa daraaddeed, UK waxay taageeradeeda ku xoojisay Soomaaliya iyadoo eegaysa danaheeda dhaqaale ee gobolka. Midda labaad, Britain waxay Soomaaliya ka leedahay xiriir muddo soo jiray markay noqoto saameynta shidaalka. Tusaale, shirkadda British Petroleum iyo dowladdii hore ee Soomaaliya ka heysatay heshiis shidaal saamin ah korintaysan burburin 1991-dii. Norway ayaa sidoo kale taageeraysa Soomaaliya. Norway ayaa ka mid ah dalalka gorgortanka ugu weyn ka sameeyay shirkii shidaalka Soomaaliya ee lagu qabtay London, waxaana sidoo kale meesha ka marneen in ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre uu haysto dhalashada Norway iyo xaqiiqda in Kenya horey u ciirisay shirkadda shidaalka Norway Statoil. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa taageeraya Kenya sababo la xiriira in labada dal ay ka midaysan yihiin dagaalka argagixisada iyo in shirkadaha Maraykanka ay ka faa'iidi doonaan haddii dhul badeedkaas la isku hayo loo xukmiyo Kenya. Safiirka Maraykanka ee Kenya, Kyle Mikata, ayaa hore u sheegay in mowqifka dowladda Maraykanku u yahay in xiisadda labada dal lagu dhameeyo meel ka baxsan maxkamadda caalamiga ee cadaaladda, taasoo ah sida Kenya ay rabto. Maraykanka iyo Kenya ayaa sidoo kale saxiday heshiis ganacsi oo ku kacaya $100 milyan Maraykanka. Sidoo kale, Faransiiska ayaa taageeraya Kenya sababo la xiriira in Kenya qandaraas ku siisay shirkadda Total Oil ee Faransiiska in shidaal saamin ay ku sameyso dhul badeedka lagu muransan yahay. Wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo dan iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland waa ay fashilmeen. Waxaa xalay shir albaabada u xirnaa yeeshay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash. Kulanka madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynaha waxa uu salka ku hayay sidii loo dhexdhexaadin lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Doobo Dhaareed iyo madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa isku dayay xalay inuu isu geeyo oo dhexdhexaadiyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Doobo Dhaareed iyo madaxweyne Dani, balse waxaa ku gacanseeray oo diiday dhexdhexaadintaas madaxweyne Saciid Cabdulaahi Dani. Madaxweyne Dani waxa uu wacday Axmed Cilmi Karaash inuu wax wada hadal la geli doonin guddoomiyaha baarlamaanka Doobo Dhaareed, wuxuuna Dani wacad ku maray inta golaha wakiilada u hoggaansanayn amarkiisa uu Doobo Dhaareed meesha laga saarayo uusan wax hadalaa ku geli doonin awooddiisa xukun. Khilaafka madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland wuxuu salka ku hayaa in madaxweyne Dani sidii uu doonayay aanay ula shaqeyn golaha baarlamaanka oo siyaasad dibadda uu ka shaqeynayo golaha wakiilada Puntland, gaar ahaan Doobo Dhaareed iyo rag la socda, sida uu yiri madaxweyne Dani. Wuxuu madaxweyne Dani joojiyey maanta shaqooyinkii madaxtooyada muddo 2 isbuuc ah, wax qaabilaad ahna uusan samayn doonin tani inta uu ridayo guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland. Cabdixakiin Doobo Dhaareed, sida uu sheegay Dani, u hoggaansami waaye amradiisa inuu guddoomiyaha la shaqeeyo madaxweyne Dani. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Dani ayaa u sheegay golihiisa wasiirada iyo dadka shaqada ugu socday inuu hakiyo muddo 2 isbuuc ah shaqooyinka madaxtooyada, wuxuuna xusay Dani inuu ridayo guddoomiye Cabdixakiin oo uu baarlamaanka Puntland ka dhigo mid hoos yimaada madaxtooyada. Wadahadalkii xalay madaxweyne ku-xigeenka uu ku dhexdhexaadinaya golaha wakiilada Puntland iyo madaxweyne Dani ayaa burburay kadib markii madaxweyne Saciid wacad uu ku maray in baarlamaanka uu ka dhigayo mid xukuumadda la shaqeeya oo hoggaansama siyaasaddiisa meeshana uu ka baxo Doobo Dhaareed iyo kooxda yar ee la socota, uusan wadahadal ku geli doonin awooddiisa xukun. Golayaasha dowladda ayaa kuwa ku kala madax bannaan oo dastuurka dowlad goboleedka Puntland ayaa qeexaya shaqooyin ay kala leeyihiin, balse waxaa muuqata in Dani iyo kooxdiisa ay doonayaan in baarlamaanka Puntland mid gacanta ugu jira amaradoodana ku shaqeeya uu noqdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna sir badan ayuu ka kashifay shirqoolka lusuna loo dhigay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee maalmihii dambe ka jirtay gobollada dhexe. Waxa uu sheegay in dhowr mar lusuna ay kala hadleen inay ka feejignaadaan dabarjabinta siyaasadeed ee socota, balse shirqoolka loo dhigay ay ku dhaceen. Qoraal leer oo qaybta dambe oo tixi gabar raaxiya ayuu ku diyaariyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur duulaanka siyaasadeed ee gobollada dhexe ee dowladda federaalk ee ku qaaday. Lama inkiri karo in Al-Sunna ay deegaanka u keeneen nabad kana difaaceen argagixisada Al-Shabaab. Waxaa kaloo ina la dafiri karin ay ku guuldareysteen kamar dhalinta guusha iyo inay ugu rogaan mid labada leeyaha dowladnimadii horumar horseeda. Kooxda la magacbaxday nabad iyo nolol ujeedkooda dowlad dhisidda ma aha, horumar gaarsiin ma aha, dib u heshiisiin ma aha, deegaan xoreen ma aha, waa sidee talada dalka ugu soo laaban lahay 2021 ayuu yiri. Inta maanta ku faraxsan in Al-Sunna laga takhalluso fariintan iga gunta, kooxda nabad iyo nolol maalintay madaxweynuhooda la soo baxaan ayaa idinku dambaysa. Waxaa ku xiga isbaaro meel walba taala Al-Shabaab deegaanka qabsada si toos ah ama si dadban.
ugu dambeyntiina habeenay la latay hogaamiyihii la dilay baqdaad ayaa gacanta lagu soo dhigay. Habeenay la latay hogaamiyihii hore ee ururka daacish abubakar al baqdaad ayaa dowladda turkiga ku xirtay gudaha suuriya, sidau shaaciyay sarkaal turki ah. Wakaaladda reuters oo soo xiginaysa sarkaal sare oo ka tirsan dowladda turkiga ayaa sheegtay in gudaha suuriya ay ciidamada turkiga ku xireen habeenaydaas la latay baqdaadi. Wakaaladda waxay xustay in xariga habeenaydaas uu turkiga ugu dalan yahay inuu weydiiyo su-aalo sida uu u helo xogo, iyadoo ku xiray magaalada asaas ee waqooyiga suuriya. Sarkaalkan oo wakaaladda ay soo xiganaysa ayaa ka dhawaajiyay in habeenaydaas lagu magacaabo rasmiya awad, isla markaana ay da'deedu tahay 65 sano jir lagu qabtay weerar uu dhabaan turkiga ka fuliyay meel u dhow magaalada ay gacanta ku hayaan ee asaas. Habeenaydan waxaa la sheegayaa inay la socdeen shan ka mid ah wiilasheeda xilliga gacanta ay ku soo dhigeen ciidamada turkiga. Sarkaalka turkiga ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dowladdiisa rajaynayso in xoogo badan ay ka heli doonto baqdaadi. Walaashiis waxaan u yiri, waxaan ka helaynaa xoogo qiimo leh walaasha baqdaadi, kuwaas oo ku saabsan sida uu gudaha ugu shaqeeyo ururka daacish. Mudaan daawadayaal, oo nagayntaa warkiyaad kala socoteen xulashada wararka waad ku mahadsantihiin. Si warkan aad ula socotaan wadgelyo.